calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankii golaha shacabka oo soo xirmay iyo tuhunkii cuslaa oo saddex arin darteed meesha uga baxay tuhunkii laga qabay muddo kororsigana gabi ahaanba halkaas maanta uu baaqday kulankii golaha shacabka ayaa soo xirmay iyadoo ay ka maqan yihiin 15kii xilibaan ee laga mabnuucay inay yimaadaan 5ta kulan ee soo socota kadib fowdo ay sameeyeen kalfadhigii sabtidii la rabay inay yeeshaan golaha shacabka isla markaasina 15kaas xilibaan oo mucaaradka ah loo baxsaday sida ay calansida media ogaatay kulankii golaha ayaa ku soo xirmay jawi degan waxaana meesha ka baxay tuhunkii laga qabay in xilibaanada la horgeeyo muddo kordhin loo sameeyo dawladda waqtigeeda dhamaaday isla markaasina aan la ogeyn maalmaha kale inay keeni doonaan xugta aan helnay ayaa sheegaysa in qorshihii muddo kororsiga uu meesha ka baxay saddex arin dartood sida ay calansida media u sheegeen ilo wareedyo ka agdhow filla Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka qorshihii muddo kordhinta ayaa waxaa meesha ka saaray cadaadiska beesha caalamka ay saartay mursal iyo madaxda sare ee dawladda waqtigeeda dhamaaday digniintii cusleyd ee xalay ka soo baxday madasha badbaado qaran iyo shirarka gooni goonida ahi ee ka socda xerada xeendaabka xalane isla markaasina mursal ayaa ku dhiiran waayay in maanta uu horkeeno hase ahaatee lama oga in maalmo kale uu soo hoosgelin doono guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan oo maanta ka hadlay furitaankii ayaa waxa uu sheegay in saddex ajende keliya ay miiska saaran yihiin kuwaasi oo kale ah cudurka caabuqa 19 uu cadeynta labada xubnood oo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha halka meesha laga saaray ajendihii saddexaad ee ahaa sharciga qaxootiga qaranka kulankaasi ayaa waxaa xaadir 139 mudane sida uu guddoomiyaha ka sheegay furitaanka kulanka waxaana ka maqnaa 15 xilibaan oo uu guddoomiye mursal ka mabnuucay ka qaybgalka kulamada kuwaas oo ay ishortaa ku sameeyeen ciidamada dawladda xilibaanada qaar ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo badan ay ka xireen wadooyinka isla markaasina meel ay ka soo baxaan ay waayeen kadibna dib ay u laabteen si kastaba kulanka maanta ee golaha ayaa ahaa mid in dhaxal lagu wada hayay iyada oo qorshaha muddo kororsiga uu si weyn u baahay middaasi oo keentay in ugu dambeyntii uu meesha ka baxo kadib markii uu wajahay culayso badan lamana oga in weli qorshahaasi la keeni doono kulamada dambe isla markaasina khayaanada filla Soomaaliya farmaajo iyo mursal ay maleegayaan ayaana la ogeyn in kulamada dambe ay soo hoosgeliyaan isla markaasina mar qura laga war helo haloo gacantaago muddo 2 sano ahi iyo taageerayaasha xilibaanada filla Soomaaliya mar qura u taagi doonaan kulamadaasi waxaana la sheegayaa in ay 5ta kulan ay ka maqan yihiin 15ka xilibaan gudahooda in la keeni doono muddo kororsi haddii ay mar ku soo laabtaan 15ka xilibaan marnaba ma aqbali doonaan iyagoo xaadir ah in muddo kororsi loo sameeyo dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale Rooble oo la kulmaya Axmed Madoob iyo Dani Ra'iisul Wasaaraha xilka sii haya ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulanka dambe ee maanta kulan gaar ah la qaadan doona hoggaamiyasha dowlad goboleedida Jubbaland iyo Puntland kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa ka dhacaya xeendaabka xeerada xalane waxaana garwadeen ka ah beesha caalamka sida ay shaaciyeen ila wareedu loo kalsoon yahay sidoo kale wakiilada beesha caalamka ayaa si gaar ah ula kulmay dhinacyada iyaga oo ugu dambeyn ku guuleystay inay labada dhinac aqbalaan isa soo horfadhiisigooda wararka ayaa sidoo kale sheegaya in kulankani diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan khilaafka hareeyay doorashooyinka Soomaaliya ee 2021 la filayo inay dhacdo Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo muddo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka biyo diidan hannaanka ay dowladda ku wajahayso doorashooyinka iyada oo wada hadallada labada dhinac uu gawaabsi noqday kadib shuruudo ay miiska soo saareen Jubbaland iyo Puntland si kastaba beesha caalamka ayaa horay u kulan siisay hoggaamiyasha dowlad goboleedida oo si gaar ah ugu wada hadlaya arrimaha doorashooyinka ee dalka dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo UK oo ka wada hadlaya amniga doorashooyinka wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Xasan Xundumey Jimcaale ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka UK ee Soomaaliya kulankaasi oo saacado badan qaatay ayaa labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga doorashooyinka iyo arrimaha kale ee muhiimka u ah amniga dalka iyo iskaashiga labada dal wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa ugu mahadceliyay dawladda Ingiriiska taageerada dhinacyada amniga ay siiso dawladda Soomaaliya waxaana uu ugu baaqay inay kordhiyaan safiirka UK ee Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in ay joogteen doonaan xiriirka ay la leeyihiin dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina ay ka taageeri doonaan dhinac walba fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda baarlamaanka federaalka Soomaaliya wararka imika soo dhacay ayaa sheegaya in gabi ahaanba xildhibaan mahadsanadii xildhibaan uu hoggaaminayo laga ciliyay isgoyska dabka isla markaasina gabi ahaanba loo diiday halkaasii ay dhaafaan hase ahaatee wararka soo baxaya ayaa sheegaya qaar kale oo mucaarad ah oo gudaha ku jira oo maalin dhaweed la ganaaxin inay mursal u tageen isla markaasina sheegay in xildhibaanadaas la soo geliyo haddii kale cawaaqib xumo ee ka dhalan doonto maadaama la damacsan yahay muddo kororsi hase ahaatee lama oga wixii ka soo baxay xildhibaan mahadsanad oo markaas si taagan isgoyska dabka ayaa waxa uu yiri isgoyska dabka ayaa ciidamo farmaajo ka aman qaata hadda nagu hortaagan yihiin aniga iyo xildhibaana kale mas-uuliyadda wixiina soo gaara maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa qaadanaya ayuu yiri si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii daqiiqada kadib ayaa iminka waxaan arkaynaa wararka sheegaya inay gebi ahaanba isaga laabteen kuna laabteen hoygooda waxaana la filayaa inay warbaahinta la hadlaan isla markaasina qofka amray iyo sida loo celiyey ay ka warbixiyaan si kastaba ha ahaatee xaaladda ayaa aad u cakiran dabaabaad waaweyn iyo ciidamo badan ayaa lagu gooyay isgoysyada iyo jidadka soo gala filla hargeysa si kastaba ha ahaatee lama oga waxyaabaha ay samayn doonaan xildhibaanadii loo diiday inay gudaha u galaan sidoo kale warbaahinta ayaa la ogolaaday inay si toosa usoo tebiyaan gudaha baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaano badan ayaa aad u ammaanay oo dhahaya baarlamaanka waa uu soconayaa waa uu shaqaynayaa isla markaasina dhallinyaradii ama 15 xildhibaan ee loo diiday dhib ma lahan meeshoodaas ku joogaan xildhibaanadan kale ayaa matalaya lama oga xaaladda sida ay noqon doonto haddaba isha ayaan ku haynaa wararkii ugu dambeeyey haddii uu ka soo baxo toos ayaa u soo tebin doonaa wararka goosgoos ayay ahaan doonaan fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey haddii aan dhinaca kale eegno maxay tahay sababta farmaajo 3 jeer ka baajiyay safarada dibadda isla markaasina xilli oo dhacay 8 Febraayo kadib warar hoose aan helayno ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha soomaaliya ee wakhtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo muddo 3 jeer ah laga baajiyay safar uu ku aadi lahaa dalalka eritrea etoobiya wararkan helayna ayaa tilmaamaya in xubnaha beesha caalamka ay madaxweyne farmaajo ku cadaadiyeen in uu ka baaqdo safar dalka dibaddiisa ah ilaa laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka soomaaliya xogtan oo aan ka helnay ilo wareejo muhiim ahi oo ka tirsan filla soomaaliya ayaa sheegaysa in qorshaha safarka farmaajo uu ahaa ka qaybgalka heshiis amni oo u dhexeeya dalalka soomaaliya eritrea iyo etoobiya laakiin lagu cadaadiyey in uusan ka bixin dalka ilaa iyo xal laga gaaro muranka doorashooyinka maadaama uusan ahayn madaxweyne sharci ah oo sharciyaddii ka dhammaatay heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale shalay shaaca ka qaaday ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke inkasta oo markii dambe ay beenisay filla soomaaliya warka cumar cabdirashiid uu sax yahay balse beesha caalamka ay cadaadi saartay farmaajo safarka madaxweyne farmaajo ilaa hadda aan laga quusan ayaa lagu sheegay in sidoo kale uu qorshihiisa qayb ka yahay xagaldaacin shirarka muqdisho ka socda ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka soomaaliya iyo khilaafka culus ee u dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda soomaaliya ilo wareedi ka tirsan filla soomaaliya oo codsaday inaan la magacaabin ayaa calansida media u xaqiijiyay in madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo beesha caalamka u sheegay in shirka muhiim u yahay isla markaasina uu rabay inuu asmara tago toddobaadkii hore oo ay wada joogeen madaxda etoobiya iyo eritrea wuxuu mar kale laba goor isku dayay toddobaadkani inuu aado adisaba ee dalkaas etoobiya taas oo beesha caalamka ay mar kale ka diiday sidaan warkaynii shalay ku sheegnay wakiilada beesha caalamka ayaa aaminsan in haddii uu baxo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo ay sidoo kale muqdisho ka tegi doonaan madaxda maamul goboleeda taasi oo wiiqi doonta dadaalada lagu raadinayo heshiiska doorashada farmaajona gebi ahaanba waa sida uu rabo in doorashada iska sii jiitanto isla markaasina kursiga oo isaga sii raaxaysto si kastaba ha ahaatee soomaaliya ama siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa dulqaadkii uu ka dhammaaday mana la ogolaan doono in bilaha soo socda uu farmaajo bilaa sharci ku joogo gudaha muqdisho ugu yaraan beesha caalamka iyo mucaaradka ayaa heshiin doona isla markaasina farmaajo ayaa runta loo sheegi doonaa maadaama uu diidan yahay doorasho wax kastana seentada uu kaga istaagan yahay horeyna oo uu diidan yahay inay u socoto wadahadalka iyo doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee lama oga goorta oo dhuumasho ku tagi doono madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo adisaba ama asmara sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaa soo baxaya xildhibaanadii mahadsanaadii xildhibaano badan oo laga celiyey iyo qaabkii loo celiyey muuqaallo ayaa lasoo dhigayaa baraha bulshada isla markaasina ciidamo aad u tiro badan ayaa celinaya kuna yidhaahdeen waa inaad dib isaga laabataan xaaladda ayaa weli cakiran golaha baarlamaanka federaalka soomaaliya xildhibaanada gudaha ku jira waxa ay leeyihiin annaga waxna celiyey ma lahan jidka nadiif ayuu ahaa jidkii ma xirno kulamada caadi ayay u socdaan halka xildhibaano kale oo ka badan 15 bannaanka kore lagu celiyey isla markaasina aysan ka soo qayb gelin cadaalad darro xooggan ayaa ka jirta gudaha baarlamaanka federaalka soomaaliya fadlan la joog oo daawo wararkayni xiga oo goosgoos ahi
علن سيدا ميديا اوغي ما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دك دك اه فضلاً نلاتشوك او سبسكرايب سار تنال كينا هاد دي اد نوغو عصوبتاي ما سنيد